السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ياش قيمة بدن كلان تونا سن كنو سو دعوة برنامج كان كل ودا غنا شيكو ينك حساب بدن ابول وتي كونفر هندي معاك عصب فضلا دعوة هدي اتي صحيح نو عصب دنا كان سبسكرايب نو صار وانا كما سنتين دفع وانا غانو موجسين وحان برنامج كان كو بالله وانا مركو سو قادنا فيلم كتر بال ارا و سمي سكوران عادي هن كدي مركي بلاد عالمي لو قاتي هوليوود كريتكس اسوسيشن اوارد ابا مرنت لا دفع انتر بال ار لو قاتي ويلي افر كاتيجوري لو غولستان وخي كدغنتا لي مركو تر بال ار نو كوسي دواناي sidoo oscar ku qaadan la oo 12 bisha maars la qaban doona haddu alla ilmo big news ee u taara jamoli ee tiimkiisa ram jaran ee jn ntr oo dhankaas waqooyi america aad dabcan ka dhamaan la bilada iska aroosanayaan saadartay marka team triple r waxa la leenay hanbaliyo hadii aan fiirno xogaha la soo daabacay waxa la qabtay abaalmarinta lixaad ee loo yaqaan hollywood critics association film awards oo dhankaas dabcan lagu qabtay los angeles triple r wuxuu ku guuleystay afar category ku guuleystay wuxuu qaatay best stunt award uu qaatay best original song in natu natu lagu qaatay sidoo kale waxaa lagu qaatay best international feature film iyo best action lagu qaatay marka filimada international ka caalamiga ah iyo sidoo kale action ka lagu qaatay iyo sidoo kale dabcan heeska natu natu saadirta waxaa leeyahay marka 12ka maars hadduu alla in markii la qabanayo abaalmarinta caanka ee oscarka heeska natu natu u sharaxantay dabcan ku guuleystay heesaha ugu wanaagsan waxay ka dhigantay leeyahay marka rajamouli iyo tiimkiisa kale oo ku sii dhawaana sidoo ku aranayaan bilada caalamiga oscarka hadii golden globe ay qaateen hadii hollywood critics ay qaateen hadii international criticos oo dhankaas niyo glu qabta aroosiyan triple r marka international awards suuqa aad u aroosanaa biladaha yaanya gudaha hindi laga bixiyay waxay bilayeen rajamool uma baanino abaal marinta naga farbadan saadartay marka aragtidiina ka dhiibta team triple r ee bilada caalamiga ay qaateen iyo hambal yaan leenahay news kale tan jira oo galinka dambe waxay tahay caaw fiidkii soo qaadanay superstar ka caanka sanday dool lagu soo daraa taxana caanka hera very tree oo aanan shaqadiisa socoto waxaa tadabaadka la duubay muuqaal filmkan lagu sameeyay dabcan promotion oo video clip oo laga duubay sanad sheetii brush la wali ku aan baxayna akshay kumar todobaadka dambe ee dhanka la soo bandhigay dana soo badan tahay hera very tree official announcement la sameeyay shaqada hadda ee socoto hadda waxa la markan sanday dida filmkan lagu soo daray wuxuu noqon doonaa laadar saameyn yaran doona something exciting waa hera very tree qof kasta soo waayay si waxa la markan dareenta filmkan cirka u sii gasho baba of bollywood laadar looga dhigaa sunil iyo sanjeev dhanka akshay kumar iyo brush wal hera very waa shaatiro theme ka dabcan durucda filmka waa shaatiro laakiin situational comedy waa xaalad dabcan marka sa jirto oo shaatiro lagu dabaqayo sandeeduna laadar ka noqon doonaa marka waa film comedy ah san ku noqona shaatiro iyo jahwareer ah baba lagu soo daray si dabcan looga cabsado ma u sii noqdo exciting waxay kaga dhigantay marka waa good news sandeed waxaan ka warqabnaa dabcan soo laba kacleyntiisa innaba odaga caalima ahan kgf chapter 2 dabcan sanad ka hor nuu qabsada laadarnimada uma tala qamar jinnimada caalimi ahayn hadda wuxuu duwaa filimka leo oo talaba tv j hogaamiye ka yahay sidoo kale kdf filimkan lagu magacaada devil oo actorka lagu magacaada rufus sergius oo wado dhankaasi karnataaka laga leh filimadaas oo comfort hindi u duuba oo ban indi movies ah markaana back to bollywood ku soo laabtay oo hera very tree ayuu gacanta ku dhigay sida shaac laga qaaday waxaan kaloo soo qaadan karnaa newska jira ee superstarka caankeen danuush waxaa leenahay hambalya sababto filimkiisa lagu magacaabo party ama serse rasmi lagu dhawaaqay inuu hadda hii dhammaystiran yahay awal toddobaadkii hore wuxuu ahaa film blackbuster ee qaybta afta lagu kaliilaa waxaa la sugayay all indi business deal isku dara tamil iyo telugu iyo kulli inuu darajada hiidka dhammaystiran gaaro wuuna gaaray filimkan profita u bilaabatay su gaara markii loo filiyo telugu kaleto 8 maalmood wuxuu kasoo xaliyay lacagta rasmiga shaaca laga qaaday dabcan 24 crore weliba waa 24 crore baru kasoo xareeyay 13 crore ku dhawaad ee sheerka qolyaha cajarada qaybaan ka helan dhinaca kaletana waxaa soo qaadan karnaa dabcan ganacsigiisa guud world wargrosna haatan wuxuu maraa saaxiibada qamabadan sida shaac laga qaaday 72 crore qolyaha cajarada qaybaan saamiaan waxay ka heleen 37 crore bar ayagoo marka hore ku iibsadeen 36 crore sidaa darteed marka 1 crore bar barafida laga helay fati sidaasuu marka hiid ku noqday danuush maxaa leenahay hambalyo qaybta afta lagu wuxuu ka noqday blackbuster overall businesski indiana wuxuu noqday sida haatan shaac laga qaaday filimkan dabcan hiidu noqday danuush isan faaya waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee daawadayaashkana badan superstarka caanka Hrithik Roshan ayaa very emotional noqday kadib markii baraha bulshada lasoo bandhigay sawir asigii stuntman ninka u sameeya ficilada halista badan gaar ahaan u sameeya Vikram Fedha ninkaas shaqligiisa hertiga u engeeyay sida caadiga stuntmanka waxaa lagu yaqaanaa waa kuwa gadaal ka sameeya ficilada halista ah atoriyaasha qaarkood ficilada way sameeyaan actionka laakiin markii waxa loo arkay halis inuu aad khatar badan u yahay ragga jiro lacag ku qaato stuntman Hollywood iyo Bollywood waleeyihin oo ficilka sameeyaan laakiin hadda waxaa la maynaa atori inuu dabcan muuqaalka halista badan u bareere saa darteed Vikram Fedha ninkii stuntmanka u sameeyaan ujeedin wuxuu boqolkiiba boqol u egyahay mushabbah u yahay ama in badan u egyahay ninkii geeriyo Sushant Singh Darad buu saa darteed taageerayaasha Sushant Singh Darabud waxay la yaabeen ninkan stuntmanka ah ee Mansuur Cali Khan la dhaho in Sushant Singh Darabud aad ugu egyay garku wuxuugaa deystalay maahan kaga duwan maane laakiin shakli aan ugu egyay Mansuur Cali Khan wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday asiga Sushant inay saaxiibo ahayn 2009kii isla bartay martial arts-ka dagaalka dabcan lugtii gacanta ka arateega markay isla barteen kadib
سوشانتي بوليوود كو سوغالي 2013 ميلاس 2012 كوي بوجو كو سو عام بحا تورو نقدي نين كان نوحو ردو عن اديركيا وحو كمين آن نمادي نمان كي استانتي مان كسامير شاقو ايرا يو عودو شاقادا هل نوحا او هوري سوكر دوا جي استانتي مان سنينتيس او 2009 ميلاس ايو شاقي انو كو سو بيرا نين كي استانتي مان كي إلا هادا في لمادا عان كا او قدال كسامير في عالد هالستا بان نوحا او هوري وانتاد او سلمان قان اسامي اكتا تاگر مالا وا سلمان قان اسامي اغني باد هرتك روشن اسامي كابل بانجا بانجا سوبر صدن و dowaanahan asii hartig roshan makan lama markii hartig roshan ficilada halista badan mo series ka loo arko odayga ma sameeyo stuntman ka mo suraal qana u sameeyo wuliba agni baad iyo dayl loo kaabil iyo banga baga super sudan iyo waa iyo fikran ficilada waxay ka dhiganta lixda filmi hartig roshan ugu dambeeyse mansuura ficilada halista badan u sameeyna markaa mansuur wuxuu dhahay hartig aalan saaxiib u nahay superstar asigoo weyn hadana wuxuu dhahay aad ii tixgeliyaa wuu soo dhaweystaa wax walba uu wanaajiyaa marka mansuur saas ugu qaraabtaa nolosha bini aadanka kan qabba maalka gelisa ma kanin kan stuntman kiis ku qancsan yahay superstar oo ficilka halista u sameeyay laakiin weekend ciwaanka uu qaatay xitaa sawirka baraha bulshada uu soo bandhigay inuu ageeso shanti iyo falgal ka dhasha marka ninkan garka weyn hartig roshan ma balay kala ka markii filmka fikran feeda ficilada halista asiga u sameeyay waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada xisaab badan jira qaybka director ka lagu magacaabo Shankar ayaa soo raacayna la wafilna u diyaarsan two movies film ka dabcan Indian 2 Kamal Hassan oo gaamiye ka yahay iyo Ram Janam 15 oo Ram Janam oo gaamiye ka ilaa magac loo bixin la magac rasmi loo bixin ilaa hadda waxa lagu yiraa Ram Janam 15 haddaba wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Shankar in magaalka asigu qabsan doon labadan film waa Ban Indie Movie hadda post production kooda socda inta badan waa gabagabo wuxuu leeyahay dabcan Diwali iyo Sankaranti ani ya qabsan doono diwali waxaan ka warqabnaa waa dabyaaqada dabcan sanadka November wuxuu leeyahay filmkii waxaa soo bixi doona Indian 2 sidoo kale tan wuxuu leeyahay Ram Janam 15 wuxuu soo bixi doona Sankaranti 2024 meeshaas day waxaa jiri doona clash weyn jira sababtoo ah project K oo barbaas wataa Sankaranti 2024 calaamadda todobaadka labaad ee Janaayo 2024 hadii Alla idmo Ram Janam 15 hadduu xalli waqtiga sanad daawan doona marka biggest clash ee dhici doona hadii ay dhacdo Ram Janam iyo barbaas qortin isku galiyo konfurad lama kala ceshado Sankaranti halkaas dahab ay ka tahay diwaaliga xataa ka qatarsan tahay tan waxaan ka warqabnaa 2020 waxa isku qabteen Allu Arjun iyo Sultan Mahesh Babu Allu Arjun wuxuu Allah bay kuntu barmalu Mahesh Babu wuxuu wuxuu filmkiisi ah sarka muxuu ahay Sallaruni Kabaru labada filim ee guulay xaalay gaana laakiin Allu Arjun ma guuleysto filmkiisi all time blockbuster noqday Sultan kan filmkiisi wuxuu ahay blockbuster ahaan Sankaranti hadana ugu dambeysan waxa ka warqabnaa labada oday ee meesha isku waleeno Jirin JV iyo Bala Krishna Jirin JV filmkiisi Walter Braya wuxuu noqday blockbuster oday kale tan tan Bala Krishna filmkiisi wuxuu noqday super hero noqday waxa la markaa Sankaranti 2024 wala asa jiri doono Ram Charan iyo Barbaas dagaalami doona marba duu director Shankar u leey diwaali waxa la idaawana Indian 2 Sankaranti 2024 wuxuu leey Ram Charan la idaawanaya breaking news for Salman Khan fans aan u haya oo hadda soo dhacay waxa ay kisika bay kisika jan heeska labaad ayaa shaac la qaaday xilliga laga soo bandhigay doona heeska kooda waxa ka warqabnaa Salman iyo dhan u qaaska eed gabadha canka buuja hajisa u gudmata qof kasta uu ka helay hees degan oo waxeed sagaashamaadkii dibna u celis qaabkii heesaa loo qaadi jiray nayo la gidaa hadda heeska xigana magaca loo baxshay waxa la billi billiyan lahaa sidii shaaca laga qaaday labada bisha Maarso ee la soo bandhigay doona waa todobaadka dambe hadduu Alla idmo salu wuxuu rabaa heesaha inuu in badan daawadayaasha ka galo kadibna ugu dambeyntii uu dabcan sameeyo in filimkan laga soo bandhigo goos-goos dhammaystiran bartamaha ama dabyaaqada bisha Maarso kisika baay kisika jam oo soo bixi doona todobaadkii ciidda fidriga hadduu Alla idmo koilaatanka abriil la daawanaa saadartay marka meel ku qortay heeska second track xigo billi billi lagu magacaabaa labada bisha maarso ayuu salu soo bandhigi doonaa sida haatan shaaca laga qaaday dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan kan waxaa qayb ka ah saaxiibada kumabada actor kale lagu magacaabay Jesse Tibetu hadda waxaa leeyahay appreciation ku ku helay imtixaanaha falsi in nab caalimaha Bollywood ka ku soo xoomeen shirkadaha Bollywood ku idil u xileen Tibetu nala shaqay waxaan ku weynaa aflaan OTT ha noqdaan iyo kuwa tiyaatar laga daawanaa warniyaha magaalka ku shidanay welcome to Bollywood alle waxaan ka warqabnaa ninkan hadda jawan iyo laadarka iyo shaaruqaan soo wada hadii jawan oo la daawanaa labada Janaayo oo cirka si labada Juun ay raadi cirka si galna waxay ka dhigantay odag la iskama celin karo sababtoo ah farsi ayuu wuxuu la qaatay shahiidka bool 8 halqo si aan cali ula qaybsaday waa lagu amaanay haddana waxaa la dabcan dagaystay jawan ayaa dabcan la fiirsan doona laakiin intuu jawan soo bixinba farsi dadku isku baray ee Bollywood hadda ninka albaab ku soo garacay waxa la warniyay oo Janaayo ka soo guuray meeshaan ima Bombay ima lacagna waa lagu hayaa aflaanna waa lagu hayaa marka si tabatu waxa la wuxuu jecel yahay dhankaasi conference iska sii joog ka qaraabta tamilku based ku yahay oo ka soo muuqda laakiin shirkadaha kale tan wala shaqeeyaa talugo haddana odag waa soo tilaabsan marka ninkan waa hard worker kiisana wuxuu ku helay appreciation caadi ah lacagti iyo magacana hadda way soo doonaa tareer waqooyi hindiya saf ugu jiraan sida batu dhawa marka la yaab ma noqon doonta hadii uu saxda filim far badan oo magac ku heli karo bal markaan ku laabana OTT maxaa ka cusub filimka lagu magacaabo Alone
oo super starka caanka Mohanlal hogaamiyihii ayaa shaac laga qaaday 3 bisha Maarso in lagu safasixi doono barta loo yaqaan Disney Plus hostan allaan wuxuu soo baxay 26kii Janaayo todobaadka loo qaaday Public Week laakiin wuu burburay ganacsi aad u liitan uu sameeyay sheekada ahna daawadayaashu iska diiday Mohanlal pressure fara badan saaran tan iyo saameyntii kooban marka laga soo laabtay aflaantiisa fiican oo tiitiga laga daawasay Darishama 2 kaleeto iyo film kale Bro Daddy la uu sameeyay aktarkii Brit Firas kumnaan labadaas filmna ugu fiican labadana waxaa laga daawaday OTT waxaa la ku walaa ka tiyaatarka loo saaray kulligoodba waa zero haddana kun sidira alone oo burburay laakiin anagu iska qiimeynna odag waxaa laga yaa filmkiisana iska fiican yahay meel ku qortay marka 3 bisha Maars ayaa la daawan doonaa saaxiibada qiimo badan ugu dambeyntii waxaan soo qaadanay General Star Nani ayaan boorka jafeena maadaama todobaadkan u dabaaldegsan guriis qanisdidaad oo dadkan oo dhashay 24kii Febraayo sanadii 1984 ninkan waa actor talugu ah oo aad iyo aad looga dambeeyo General Star Nani fanka talugu muddo dheer ku jira waxaan soo qaadanay filimada uu sameeyay iyo guulaha ee gaaray Nani wali waxa aad lagu jecel yahay waa talented actor door kastana uu sameyn karaa marka maanta waxaan miiska noo saaran hadii dhawaanan aan atoriyaasha dadkan boorka jafeenay oo ninkaasi markii la fiiriyay saaxiib Tamil oo talugu iraad xogtooda soo gudbinayna bal ma caawin waxa miiska noo saaran Nani oo aan fiilin doono filimadiisa iyo marxaladaha uu soo maray ninkan sanadii 2008 ilaa hadda ayuu dabcan talugu active ka yahay hadaan soo qaadano marka aflaanta uu sameeyay Nani wuxuu sameeyay sida complete-ka ee shaxda ku qoran 28 film oo door dhameystiran ku leeyahay 29aad wuxuu soo baxay 30 bisha Maarso waa daasar Nani filmkiisu ugu horreeyay waa mashruuca lagu magacaabo Ashtar Jamma Super Hero uu noqday 2008 soo baxay Raida uu xigay Hero uu noqday sanadadu wuxuu ka noqday Flop Vimla Kabadi Chatu wuxuu noqday Hit Allah Mudalandi wuxuu u noqday Super Hit Siga wuxuu u noqday Average Billa Zamandar wuxuu u noqday Super Hit Iga wuxuu ahaa asigana Super Hit u ahay Yatu Filamalu Manasu asigana wuxuu ahaa Super Hit u ahay Biyasa wuxuu noqday Atar Flop uu ka burburay Aha Kanyanam Flop u ahay Janda Bai Kabaraju wuxuu noqday Average ya Veda Subranam wuxuu u noqday Super Hit Balle Balle Mugandaf wuxuu ahaa Super Hit u ahay Krishna Gadi Vira Brima Gadda asigana wuxuu ahaa Hit u ahay Gentleman Hit u ahay Majnu Hit u ahay Ninu Local wuxuu ahaa Black Pastor u ahay Ninu Kori wuxuu ahaa Super Hit u ahay Middle Class Abu wuxuu ahaa Hit u ahay ninkan 2015 ilaa laga soo gaaray 2020 agteeda ma bal celin karin filim kastoo la imaaday Super Hit wuxuu noqonayaa Black Pastor Hit kadib wuxuu guuldar la kulmay markuu lumay filimka lagu magacaa Krishna Arjun Yadum oo laba naan uu ku matalay Flop ka noqday David Das Average uu ahay Jersey markii aan filmna asigana Hit uu ahay Gang Leader wuxuu u noqday film average laakiin halkii laga filay gaari waayay meelaha qaar waxaa la waa Flop V waxaa la saaray OTT ga laga daawaday asiga sidii baabuur ku xisa ku ifaaltameen tag tag diso aadi aad loo amaana asigana OTT ga laga daawaday ugu dambeyntii wuxuu ku salaabtay tiyaatarka markii uu keenay filmkii ahay Shyam Sinjar Roy oo Hit uu ahaa sanad kore soo baxay sidoo kale tan wuxuu ku soo gabagabeystay filmkiisa ugu dambeeya wuxuu ahay Ante Sundaraneki oo Flop ka noqday saaxiibada qiimaha badan halka haatan u diyaarsan filmka daasara oo mashruuciisa dabcan 29-ka Maarso la daawan doono sidoo kale Next haatan duus wuxuu ku wada Nani filmkiisa sodonaad oo dabcan ilaa matalaysa kartii sulaasha dabiiqa sanadkan la daawan doono filmkiisa sodonaad u diiwaan gashan waa Hit 3 oo adigii sadex sameyn doona asigana 2024 la daawan doona marka Nani saasa u diiwaan gashan 28 film door dhameystiran uu ku leeyahay ninkan guuleysa marka la filay 61% percentage ahaan waysta aflaantis way guuleysan taas oo ka dhigantay inuu yahay ator guuleed sidoo kale tan wuxuu waystaa 9 film oo ku dhawaad 10 film oo Hit dhameystiran noqdeen isugu jiraan Black Pastor Super Hit iyo Hit halka dabcan ku dhawaad 5 film maraasna iyo dabcan Flop ka noqday marka Nani his waxa way wadada wuxuu ku jiraa track wuxuu waystaa guulaha ee bandhig heerka sare ayuu ku jiraa saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan intaas uu caawin nooga egyahay haddii aad tahay saaxiib nagu cusub kanaalkan Zaki Media subscribe ino saar assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh